بسم الله الرحمن الرحيم هبين ونكسن دغستيال كوسو دواده قودبدا وررك راديها كلمي عاونا وها او دورون قساره دمشا يا داوعه كدشاي قرخي اسميدامينتها اي كدعي اكس كنترول افغوي او كررتي madaxweynaha farmaajo oo xukuumadda faray in si degdeg ah ugu gurmato dadkii ku waxyeeloobay qarxiis midaaminta ay maanta ka dhacay Muqdisho madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif iyo Hassan Sheikh oo sheegay in dawladdu ay ku fashilantay sugidda amniga madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo ka hadlay qarxii dadka badan ay ku dhinteen ee maanta ka dhacay Ikis Control Afgooye xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyay sharciga doorashooyinka dalka oo muran badan uu ka taagnaa golaha naafada qaranka oo sheegay in xildhibaanada golaha shacabku ay sharciga doorashooyinka ka saareen qodobadii ka hadlayay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo booliska waddanka Uruguay oo gacanta ku dhigay maandooriye qiimihiisa u gaarayo 1.3 bilyan oo dollar dhinaca kale madaxweynaha Puntland Axmed Ducaale Geelaxaf ayaa dhankiisa waxa uu cambaareeyey qaraxan waxa uuna Alle ugu baryay dadkii ku nafaayay qaraxan in uu Alle u naxariisto halka kuwa dhaawacayna uu u rajeeyey in si degdeg ah ay ku bogsoodaan. Waa habeen Sabti ah taariikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha 12-aad ee December sanadka 2019 warkan oo dhan caawa waxa u diyaaray Axmed Maxamed Ibrahim. Maasalad Axmed Saad Axmed bismillaahir rahmaanir rahiim dhegaysal ku soo dhabaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Qasaaraha dhimashada ee dhaawacay ka dhashay qaraxiis midaaminta ah ee ka dhacay Ikis Control Afgooye ayaa lagu soo waramayaa inay aad u sii korortay. Iyadoo dhanka kale madaxweyne farmaajo oo xukuumadda Soomaaliya faray in si degdeg ah ay ugu gurmato dadkii ku waxyeeloobay qaraxiis midaaminta ah ee maanta ka dhacay Muqdisho. Yunus Duran Cali ayaa warka dhan inoo soo koobaya. Waxa ay soo taraya qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxiis midaaminta ah ee ka dhacay isgooyska Ikis Control Afgooye. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay halka dhaawacanu intaa ka badan yahay kuwaas oo la dhigay isbitaalada Muqdisho. Qasaaraha ugu badan ayaa waxa uu soo gaaray dad shacab aha oo iskugu jiray arday jaamacadeed oo la socday gaari bas ah iyo kuwo kale oo qaraxa la kulmay. Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qeyre, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa ka tacsiyeeyay dadkii shacabka u badnaa ee maanta lagu laayay isgooyska Ikis Control Afgooye Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukuumadda Soomaaliya faray mar uu warbaahinta la hadlayay in si degdeg ah ay ugu gurmato dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxiis midaaminta ah ay ka dhacay Ikis Control Afgooye. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Saaki subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ikis Control ee aada wadada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aad iyo aad u weyn ayna ku la'deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala hayay iskuulladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhexeeya Ikis Control iyo Afgooye oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhaado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii iyo naxariistiisi Allah siiyo. Waqti ay ku soo beegantay waxay ahayd waqti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan, ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab. Waxay ka shaqeeyaan oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku adkeynayaa xukuumadda ama aan faraya inay si degdeg ah u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqay cisbitaalada yaalla, ay si degdeg u gaarsiiyaan wax Alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa dhankiisa tacsi u diray eheladii ay ka baxeen dadkii tirada badnaa ee maanta ku dhintay qaraxii Ikis Control Afgooye, waxaana uu magacaabay guddi heer qaran ah oo u gurmada dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku nafwaayay qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiir ah oo ay wasiirro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro heladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen.
sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karina aan u raadino xal dibadda loogu qaado. Codka ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wuxuu u dambeeyey warbixinta wariyahayaga yuunus duraan cali. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda ammaanka dalka kadib markii maanta dhaawacyada ay ku booqdeen isbitaalada qaar ee ku yaala gudaha magaalada tan Muqdisho. Farxan Maxamed Xuseen ayaa inuu soo koobaya warkan. Iyadoo maanta kas kontrol afgooye ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax xoogan oo ismidaamin ah, isla markaana saameyn weyn u geystay dadka shacabka ee ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay, ayaa waxaa galankii dambe ee maanta isbitaalada magaalada Muqdisho ay ku jiraan dhaawacyadii dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay kas kontrol afgooye booqday madaxweynaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dhaawacyada lagu baryay inuu caafimaad siiyo. Madaxdii hore ee qaranka ayaa gurmad ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in dhaawacyada la geeyay isbitaalada magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in amniga dalka uu ka xumaaday siyaasadda iyo hoggaanka dalka, isla markaana ay badbaadi waayeen shacab iyo siyaasiyiintaba. Maanta waa maalin kale oo murugo leh oo dhibaato xoog leh ay gaartay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta uu joogo. Walaalo qaali ah oo abriya ah oo nolol maalmeedkooda caadiga ah qof walba uu ku mashquulsanaa, oo saaka gurigiisa ka soo baxay, mid waxbarasho u socday, mid suuqa u socday, mid gaadiidka ku xamaalanaya ee badeecadu suuqa geysalahay watay, dhammaantood mid musaafir ahay oo meel dharka yimid mid u socday intaba, ayaa la kulmay nasiib darradaas meesha ka dhacday. Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran guud ahaan, aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorka dowladda inuu meesha gaabis xoog leh, ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaan ku iraahdaa hotel maxaan ku iraahdaa SWL wixii ka dhacay maaldhoweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaata ahayday maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya qaarkoodna dhaawacayo maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo waa shuhada, waa geesiyiin. Dhinaca kale, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oosna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sababaha soo celceliyay weerarada Al-Shabaab ay keenayso in la kala diray ciidamadii sugi lahaa amniga dalka, taasina waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid mas-uuliyad darro. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in haddii madaxda qaranka ay wax ka qaban waayaan amniga Muqdisho, ay shacabka ugu baaqayaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan shucuurtooda, maadaama ay heli waayeen amni ay ku noolaadaan. Dowladda waxaa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protecti garayso, inay ilaaliso, yaa laga rabay, ma dhicin arrintaas. Welina dowladdu marka laga hadlo waxay leeyahay yacnii ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada jiray 15 May xabadu kasoo dhacaysa, haddana waa la socday. Qarax waa dhacay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu furay. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxa waaye dalkan dagaal sokoda ka soo baxay, waxa u baahan yahay dib u heshiisiin, waxa u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii maja iyo madax in la isu geliyo oo dowladdu iyo dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto waxay keenee dowladnimada inay barbarto, waxay keenee shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaab aa soo xun, waa wada ognahay. Dowlad kuma noqon karna sidaan, ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladdu uga heli lahayd. Dowladdanani waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su-aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno bannaanbaxaan dowladdana su-aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Wax ka yar daqiiqad ayaa waxaa isgooyska kas kontrol afgooye ku dhimatay in ka badan 100 ruux, halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ahaa dad shacab isla markaana waxba galabsan. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa loogu bartay inay dhibaatooyinkan oo kale u geystaan dadka shacabka ah. Maashinis Farxaan. Madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubaland ayaa ka hadlay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee maanta ka dhacay kas kontrol afgooye. Cali Cilmi Salaad. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa si kul ugu hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooyska kas kontrol afgooye. Madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa tacsi u diray eheladii dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay isgooyska kas kontrol afgooye, halkaas oo ay ku nafaayeen dad shacab ah oo u badnaa arday u socotay goob waxbarasho. Qaraxa manaxayaasha ay geysteen X-Control afgooyey, kontroolkaas siinka dheer ka dhacay ceelasha biyaha,
oo lagu sheegay dad aad u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay ilaahay oo naxariisto, gacanka gada xaq daran baa laysa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadanna mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa. Madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo isaasarkee la burburinayo la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaan maalin walba noqonino inaan wax ka tacsiyeyno oo arrin qariib ay nagu noqotee. La'aan ka shaqayna bal u cadowgaas ma naxaha si aan goobihiisa ugu tagi lahay. Aad baan uga xunnahay. Waa muusif oo wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacabwadan leeya. Maaha kuwa siyaasad lagu hayo, maaha kuwa dembi galabsaday, waa abri aaweeye dadka la laynay. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay inaa ilaah waa inaa ilaah raajicun ilaahay dadka ha u naxay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka tacsiyey dadkii ku nafaayey qaraxii maanta ka dhacay isgooyska X Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray Siciid Dani ayaa waxaa lagu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ku hadlaya magaciisa ee kan golayaasha ayaa tacsi u diraya shacabka Soomaaliyeed ee waxyeelada uu ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay. Waxa uuna Alle ugu baryay madaxweynaha inuu naxariisto dadkii halkaas ku nafaayey. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay sharciga doorashooyinka dalka, kaasoo in muddo ah doodiisa ay socotay isla markaana aragtiyo kala duwan lagaga dhiibtay. Kahor intaana la meelmarin sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa jiray qodobo la isku raacay oo la dalbaday in wax ka beddel lagu sameeyo, sida qodobka 13-aad oo dhigayay muddo kordhin loo sameynayo madaxda haatan joogta, sida siyaasiyiinta qaar ay sheegeen. Qodobka 11-aad ee sharciga doorashooyinka oo isna dhigayay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ra-iisul wasaare ka magacaabi karo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka, iyo qodob dhigayay in kuraasta doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliland ka yimaada in lagu soo saaro xeer baarlamaan. Intaa kadib ayaa loo qaaday cod sharciga doorashooyinka qaranka. 172 xildhibaan ayaa ogolaatay, 5 xildhibaanna waa ay diiday, halka 2 xildhibaan kalena ay ka aamuseen. Sidoo ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankan shir guddoominayay. Sharciga doorashooyinka xeer qaran waxaa ogol u cadeeyey 172, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas waa saxday. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la cadeeyo kuraasta xildhibaanada baarlamaanka la dooranayo iyo deegaan doorashadooda haddii kale ay dhici karto qalaanqal siyaasadeed. Wax uu xalinayo xaaladda hadda jirta, wax uu ka xalinayana ma jirto. Marka sharci aan gelinayno arkaabiska haddaan ogolaanayno oo wax kale, haddiise aan rabno sharci shaqaynaya, xaaladda hadda jirta iyo sharciga kan isma waafaqsanaa. Waanu ku dhiganahay marka loo codaynayana sharciga kan codkayga waa diidmo. Ani waxaa iga muuqata guddiga iyo guddoonkiina inaa afka isgashateen waxaa rabteen aayadda ku soo qorteen. Xildhibaanada intooda badan wixii ay dhaheen ma la qorin. Xeer iyo sharciya ka soo baxay baarlamaankii 9-aad oo sharci baarlamaanku soo saarana waa in la waafajiyaa sida uu waafaqsan yahay. Haddii la toosinayo iyadoo sharciga la waafajinayo sidaana loo toosinaya. Farqada 6-aad ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku caddeeyo inaysan doorashadu muddadaas ku qabsoomi karaynin. Halka xildhibaano kale ay sheegeen in sharciga doorashooyinka qaranka uu yahay sharci in muddaha laga soo shaqaynayay uuna mudan yahay meelmarintiisa. Waa inay caddahay hadday duruuf timaado way duruuftaas sida lagu daaweynayay mar walba waa inay sharciga ka muuqataa. Qodobkan 13-aad hadda sida uu qoran yahay wuxuu daaweynayaa duruufta mustaqbalka imaan kartuu daaweynayaa. Maalin walbuu la tacaalaya waxa imaan kara, laakiin kama hadlayo baarlamaankan hadda aan fadhino waqtigiisu sidee noqonayaa iyo ma kororsanayna iyo ma kororsanayno. Qof diyaar u ah in waqti la kororsado ma jiraan filayaa baarlamaankana waqti kororsi. Qodobka 13-aad in meesha siiqada laga toosiyo oo say u soo jeediyeen loo qoro, guddigaana shaqay soo qabteena loo ogolaado sharcigaani loo ansixin. Dalkan sharci la'aan ma ahaan karo, doorasho magacee dhici maydo annaga shaqa noo taalla maaha. Annaga baarlamaan aanahay, sharci aan samaynaa. Qabashada doorashada technical dadaan mas-uul noogaa, waqtigeeda aan la sugna sida aan qabno, waana maasantiinu ma mudo.
sharciga doorashooyinka qaranka ayaa aadaya maalmaha soo aadan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibaadkooda. Intaa kadibna loo gudbiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu u saxiixo loogana soo saaro faafinta rasmiga ahi. Wixii intaa ka dambeeya ayaa la sheegay in la cadeynayo nidaamka ay u dhacayso doorashada sanadka marka la gaaro 2022. Golaha naafada qaranka ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacab ay sharciga doorashooyinka ka saareen qodobadii ka hadlayay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo soo koobaya. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay sharciga doorashooyinka qaran, kaas oo muddooyinkan horyeelay golaha shacabka ayna ka doodayeen. Golaha shacabka ayaa xeerka maanta ansixiyay ka saaray farqadii toddobaad ee qodobka 23aad ee xeerkaas, kaas oo xisbiyada siyaasadeed ku waajibinayay in marka ay diyaarinayaan musharaxiintooda inay hubiyaan matalayaasha bulshada naafada ah inay ku jiraan. Haddaba golaha naafada qaranka ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, waxaana ay sheegeen in baarlamaanka looga fadhiyey inay ilaaliyaan xuquuqda dadka naafada ah. Guddoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cali Cabdullaahi Salaad ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaan nasiib darro aan si nabad loo fasiri karaynin ah in baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo muddo dheer xeerkan la fadhiyey ay tirtireen qodobkii ka hadlayay xuquuqda dadka naafada ah. Runtii waa gaf weyn oo difaaci karaynin oo laga galay qayb ballaadhan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo xadgudubba bareer ah oo lagula kacay sharciga caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaasi oo Soomaaliya ay dhowaan saxiixday isla markaana ay si buuxda u ansixisay. Ugu dambeyntii waxaan baaqna u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dowladba meelay joogaan inay u garab istaagaan bulshadan Soomaaliyeed ee naafada ah oo leh xaquuq dastuuriya. Muddooyinkan dambe waxaa jiray doodo ku saabsanaa in la ilaaliyo matalayaasha siyaasadeed ee bulshada nugul iyo kuwa laga tirada badan yahay intaba. dhegeystayaal warkabiina waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka kulmiya. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda, lama amaanka waddanka Uruguay ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha loo yaqaana kokeynka oo si dhumaalay si ay ku dhoofinayaan koox burcad ahay. Waa maandooriyihii ugu badnaa inta la xasuusto ay qabteen lama amaanka dalka Uruguay. Maandooriyahan ayaa lagu soo qariyay konteynar sida ay sheegeen booliiska, waxaana tankiisa gaarayay 4.4 tan. Qiimaha uu ku fadhiyay maandooriyahan ayaa lagu sheegay $1.3 billion oo dollarka Mareykanka, waxaana booliiska ay sheegeen muqaadaraadkan laga soo dhoofiyay Latin America iyagoona loo sii daabulayay qaaradaha Afrika iyo Yurub. Booliiska Uruguay maalmihii ugu dambeeyay waxay kordhiyeen feejignaanta iyo la dagaalanka kooxo mafia ah oo daroogada iibiya. Sida ay sheegeen, kokeenka ayaa ka mid ah maandooriyaasha ugu halista badan ee dunidan laga isticmaalo, sida ay tilmaameen dhaqaatiirta caafimaadka ka shaqeysa. Dhegeystayaal, warkaabiina waa nagaynta.